بسم الله الرحمن الرحيم ومعي وحسن شرعي الجعل وحي الولد الكريه قرويه مركو هو الرئيس طبعا اقو فرح ايه قيقة كتفتا ديت عن قبيدي يعينا انا مجد انه مجدتو طبعا تاسو اسكما ايمان وحي قطو من الدلمقة لك القائمة لما تدل اسكو الدينية ايه شعب الدهارة كتفتا ودنك حوق اللي اسكو مقونون ايو سياسة اللي اسكو معيو دادك العنقبطين ايو ummad la doonayo dulkooda iyo biyooda in lagu xog lagu maamulo ayaa abaaraha ka jira dhinkeena hadii inta la isku soo rag aan soo yiriya aan soo heelkooda waa kala annagu haddaan noolahay adduunka hadda joognaa aakhira hadii la dhinto ilaahay baa dadka la xisaabtamaya ifka markii la joogana dadku inay wada xisaabtamaan oo qofku xaq buu ku leeyahay uu ku xisaabtamo waa ku wajah anigu xisaabiye dadka xisaabiye mii laakiin waxaan ahay nin muwaadin ah oo doonaya qabadka ka jira geyga in micnaha runta laga sheego iyadoo abaartaas foosha xun jirto nin madax sheeganaya oo waddanka maamulaya nin ka hadlaya ma arkaysid waa la aaminsanya nin walba wuxuu ku tartamayaa oo hurdala-aan ayaduu la kotee wuxuu doonayaa inuu beri ka maalin waddanka inuu maamulo war abaar baa dhacday biyaha la shubo ma dhahayo waa abaar baa dhacday geyga hala sameey ma dhahayo waa abaar baa dhacday ilaahay hala baryo ma dhahayaan waxaa lagu tartamayaa sidii waddanka loo qabsan lahaa war ma waddanka inaad maamusho keliya ka fakaraysaa mise dalka iyo dadka inaad ka naxdo ayaa waajib kuwa haddaadan dadka iyo dalka ka naxin sideed u doonaysaa siyaasad xoog aad ku qabsatay inaad waddanka ku maamusho maxaa dowladihii horee jiray ee weliba waxqabadkoodii weli raadkoodii muuqdo loola gariirayay haddaan dadkan hadda noocaan ah ee dabadhiifyada u badan ee gumaysiga u shaqeeya ee ku sheekaynaya mar walba etoobiya walaalaan nahay war etoobiya daris maanahay walaala ma nihi waa dal afrikaano oo aan daris nahay sidee etoobiya iyo kenya daris maanahay walaala ku noqonay ninka siyaasiga ee doonaya inuu aniga wasiir ii noqdo ama madaxweyne ii noqdo ama ra-iisul wasaare ii noqdo ee odhanayo dalka dariska dadka walaalaheena etoobiya etoobiyaga iyo soomaaliyana soomaaliya la yihahdaa xurufta iyo dhibaatada iyo naga dhahaysana waa loogyahay dhulka annagu aan leenahabay haystaan etoobiya iyo kenya ninkii dambeo siyaasi sheegto etoobiyan walaalnahayn bay yidhaahdaa qofka soomaaliga ee hadduu naxayo ee waardiya waaweyn waxbad ku joojiya waxaan idin leeyahay anigu waxaan maanta aan aad iyo aad uga canaysanahay dhibaatada iyo calolxumada iyo abaarta xun ee ka jirta hal nin oo juuq dhahayo oo hadlayo ma jiro nin walba wuxuu cusub duubayaa siduu baarlamaanka ku geli lahaa siduu madaxweyne ku noqon lahaa siduu wasiir ku noqon lahaa siduu u muuqan lahaa ayuu maliyamaad ku bixinayaa oo adduunyada u lacag raadsanayaa ayuu doonayaa wuxuu doonayaa aniga magacayga inuu lacag ku helo anigana wuxuu doonayaa inuusan iskool idisin wuxuu doonayaa inuusan caafimaad isinin wuxuu doonayaa inuusan cadowga iga xoraynin wuxuu doonayaa inuu aniga al-shabaab iga celiyo wuxuu doonayaa isaga keliya inuu iga baycmustiro oo u daajiro igu bursado oo aan noqdo lohar aan dartiisa la hadli karin waxaan leeyahay wallaahi iyo billaahi oo tullaahi inaanaan adinkuna aanna meel ku gaarin maalin maalmaha ka mid a ayaa ummadda soomaaliyeed ragga ku qaldamayo maalin maalmaha ka mid a ayay la fehi nafeelan doonaa aakhirana naartaad ku gelaysaa godob waxaad gasheen iyo waxaad geysateen baa diiwaan la gelino guri aakhiraad iyo dadba aadi doontaan aakhirana naartaad ku gelaysaan adduunkana diiwaankiina la furaya waxaan idin leeyahay madaxa muuqdaya midda saawira midla lagama samre haddaanan abaaraha soomaaliya ka dhacay geyigeeda aanan ka hadlin siyaasaddiina guracan ee tuugada ku salaysanna aanan wax ka bedelin wax idiin baa ayuu doonayaa ma jirto waddanka waxaan doonaynaa sidii si hore ee dowlad la-aanta ahaa ayaa la qaatay oo aan la aqoonin waddanka siduu u yahay hadda waxaa baratay tuugadii baa waddanka baratay oo ogaatay ciladihiisa iyo waxa uu yahay waxaana la doonayaa waddanka lix qaybood in loo qaybiyo oo qayb walba loo googooyo kadibna lasi maamusho oo maamulu maamul karo la biro sidaa darteed soomaaliyay warhooyo weli magaca soomaaliyeed baad wadataa magaca soomaaliyeed dadka way dawiraha soomaaliyeed baa la hadlayaa magacii soomaaliyeed baad wadataan maalin maalmaha ka mid a ayaad ka sheekayn doontaan ood odhan doontaan tolow wixii la sheegaya ma run bay ahaayeen
انت وي انت تان اما يجي نجرو ملح انت كعشر ويسكع ليا ونيوي كان علو من اه اما راح يسكع ليا يسكع عشا الهي ابارتنا احنا قد وقالو الهي نوح نقنحا ونقنحا وعبارتاس الهي ولا نقنحا ينقنحا ابارتاس نوكسو كم الهي نصح وما سنتين